قدوميها دبد مير كاه عبد الرساق خليفة حميد أيال لغو أركي مقالة الله سعان ودي حارونتا قبل كسول إساقو كسو ديجي مقالة قرو وي حارونتا او آه مامل قبلات كبدلان صوماليا هدبا وچيدو ينكا او هالكاني او قصو اللابتاي إساقو كتش دير وعداي مركي هوريم حينو كاو غان كرنا هالكي اي اي مرايسا وان وانتي او مقالة هرقي ساكو يمان لهاي او دحيسي إساق اي حكومة مدحوين بيحي وربحين تيننها اي نكسو كوبي ناقود بداسي عبد الرساق خليفة حميد ايا سلم فيلان اللوغو دي حركي مقالة الله سعان ودي حارون تا قوبل كسول وحان او كان ببحي برتميه بشي ربادان هالكاني ايادا او اي كغا سامين اي ميسان باتين سياسيين كالي او كي يمي مقالة مقدشو اي حارون تا ودن كسوماليا كواسي او اي سكو ديغان هايين قرشيال كالدوين او خلافة يكي او اساقو لحانا هالكاني ليمين مستر عبد الرساق oo xilligaasi ay garaadadu si weyn uga shakiyeen fartana ku godeen in Soomaaliland si hoose ula shaqeynayo waxana uu isagoo is-eedreebaya arintaasina cadeynaya in aanay waxba kama jiraan tahay uu ku deeqay ciidamada isbaahaysiga laba baabo intaas kadibna waxa uu ka huleelay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool gudoomiyaha dibad wareega ah Cabdi Rasaaq Khaliif Ahmed oo isaga dab qaadayay magaalooyinka Nairobi iyo sida oo kale Ankara intii uu ka maqnaa halkani ayaa waxa uu si weyn ugu xusul duubayay in heshiis siyaasadeed la dhexdhigo xukuumadda Soomaaliland taasi oo uu ka soo noqdo weerarihii siyaasiga ahaa ee uu ku duray ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nidaamka ay ku maamushay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xiisad ka taagan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool Mr. Khaliif oo si toos ah ugu tuntay sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana la hor dhigay shuruudo adag oo imaatinka hargeysa ku adkeeyay ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya in waan waanti ay weli socoto hase yeeshee aanay midhadhalin xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaana qabqablaka hase yeeshee ujeedooyinka uu magaalada Laascaan oo ugu laabtay xarunta gobolka Sool iyo meesha uu ka soo digay ayaa khilaafaya heshiiskii uu socday isaga iyo xukuumadda Soomaaliland waxana ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal helaysa ay sheegayaan inuu qudareynayo maamul goboleedka Puntland iyo siyaasadda waddanka Soomaaliya inuu ku biiro sidaasi darteedna ay ku soo celisay waqtigan haadirka ah magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool maadaama ay ku adkaatay imaatinkii hargeysa Mr. Khaliif oo ah nin aamuskiisu badan yahay diidmadiisa iyo doonistiisana aan la ogaan karin ayaa markii uu hadlay waxa uu lumiyay taageerayaashii ugu badnaa Soomaaliland ah sida oo kalena waxa uu si toos ah uga xubsiibtay xilkii uu hayay oo ahaa nidaamka dawladnimo kan saddexaad ee ugu awooda badan warar kale oo dhinaca Soomaaliland ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan shardiyadii lagu xiray Mr. Khaliif inay ka mid ahaayeen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool inuu iska xadiriyo oo kala furfuro qorshaha xulufada bariga Sool ay halkaasii ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyay oo waqtigan xadirka ah mid aan awood iyo cagaad ku taagnayn talaabooyinka uu ka qaadi doono gudaha magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soolna waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed